dalka yacni waxyaabaha saan u soo maray gaajo badan daal badan arad badan dhibaato badan madaxweynaha maanta markaa isna ma ahayn mana joogno waxaana waxba kama weyn madaxweynuhu waxa weeye 86-kii 88-ka bishii 9-aad buu noo yimi 88-kiina waxa dhacay jidgooyadii silayn isaga iyo saaxiibadii chairmankii dhammaa ee ummadda oo deekurkii hore ah ayaa jidgooyo loo gelaya la dilaya dilay ilaahay unbaa ka badbaadiyey sida wax u dhacay markaa wax weeye dee halgan 10 sannadood qadhaadhe buu ahaa muuse ba 3 sannadood buu nala joogay 3 sannadood yuu nala joogay isxaysigayga iyo isqabsigayga ugu badnaa iyagaana ka mas-uul ahaa waxaad ugu jeedaa isqabsigayga iyo isxaysigayga waxa weeye anagoo 15-ka gobol aanu madaxa u dhiganay haddana geeridayadu ma badnayn maalinta ugu yar ugu badan tahay 10 qofna kama dhibanayn xalaalnimaday ahayd niyadday ahayd waxay ahayd isku kalsoonida muuse madaxweynaha maanta anoo taliya guutaa labadeegii guutay ee qabsanay meeshii lahado burco anigu daba socday isagoo cadaysimo ah borigaadhada maxamed kahin ilaalinayaan Cornel Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo ka mid ah halgamayaashii wadankani waqtiga dheer u soo halgamay Cornelka waxaan ka wareysan doonaa bal wixii la soo maray ee Soomaaliya marxaladii ka soo gudubtay hadday noqoto waqtiga halganka bootiga dubudhiska iyo waqtiga ay maanta marayso bal ugu horreyn bilowgii iyo duurgalkii SLM lagu xiray ee Soomaaliya lagu xirinayay bilowgii jabhadii SLM Zudu dee wax weeye nimba meel buu iyo waqti iyo time buu lahaa ama kaga soo bilaabay anigu 2018-kii bishii 5-aad 26-keedii baan SNM bilaabay anigu oo ka shaqeynayay saldhigga weyne Beledugle dabeedna halkaa ka imi waxaan laba nin oo maanta mootan oo midna Suul Maxamed Yuusuf la oran jiray ninna Qanqaani la oran jiray maadeer ahayn labadaba ayaan soo qoray dabadna nimanka waan magaranaysaa musalsal aan markaa joogin baan yaan u sawiray waxaan ku yidhi war 10-kun oo maanta jooga ayaa la qaadanayaa mushaharka dabadna wax weeyaan Liibiya bixinaysaa markay weydiiyeen yidhaahdaan lacagta ay bixinaya mushaharka inta leh annaguna mushaharka iyagu markii aanu dee u shaqeynaynay Soomaaliya mushaharka iyagu ma badnayn marka saan ku yidhi Liibiya bixinaysaa hawshan saasan ku bilaabaynaa marka hadduu sidoo qorto SLM-tii baan soo qoray labadii nin maanta waa mootan yihiin dhammaanshi aanu ba jooga oo soo gaaray labadaba laba nin aan maadan rahay nin nin weyn buu ahaa oo aniga iga yar weyn laakiin nin nin yar buu ahaa si dhina buu ku dhintay ninka kana garan ugu ku dhintay Suul Maxamed Yuusuf Qanqaani aanu labadaba aanu maadan rahay Qanqaani aanu si xigno ay maadka saddexaad yahay ayaa soo igsadhin ku dhintay halkanka waxaanu ka bilownay meesha la yidhaahdo Gaashaamo Gaashaamo raggii aan ugu tagay maanta waxaan u malaynayaa waxba kama noqda Cabdixakiin Sumiil baan ugu tagay waxaan ugu tagay ninka la yidhaahdo Aadan Saleebaan Abukar Xasan Mateen baan ugu tagay Cali Hayaan baan ugu tagay waxaan ugu tagay Cabdiraxmaan Balaaki baan ugu tagay haddii ilaah uu iniidmo niman maalin igu horreeyay oo haddii Alla ka dhigooy nin adugu dhowr goor naga soo noqday oo loon jeer jactwis baa ayaa ka mid ah raggan ugu tegey cawl erin la odhan jiray cawl nin la yidhahdo iminka nool raggaasaan ugu tegey marka nimanka waxaan adugu magaranaysaa musalsalkaasaan kusoo qoray hawsha markaanu halkaa tagnay ciidan ma jirin hubna ma jirin raashin la diyaariyey oo reer burco diyaariyeen oo fara badan oo baqaarkii la odhan jiray ninkii la odhan jiray ilmo faroole yaalla ama faroolaba ayaa la bishan jiray waqti bay ahayd adag ciidana ma jirin nimankaas saraakiishii iga horreeyey waxay jireen meesha la yidhaahdo Arta Sababa xaadkaahin iyo alaabna Arta Aadan Shiine iyo nimanka rag badan bay ahaayeen adigu
وراب عدي يلين سكنا عند بدر كشوي دونه ولا يلعدو عدي أحمد شيخ يلين كلي يلعدو نك لورين شري أنا ما دهني وأنا بس أقول سكني أيا قرية سو رودي أما فريتو بالي دي بانيها قتل لباتيني كتشتو هولكل بانو بيلوني هولكل كانو بيلوني لامبر ون وانكو بيلوني مش هذا بير لحن بانو كسوك حيني ولح قريه ستة عقلة هذا ولا بحب دودو سبينا كردني وقت رمضان أبي هيد قريبا نشوف كسو أفضلني وقعد ده وانو قريه لمي وحوي وقت بيا هيد يعني اسكح حساسية هل كاسانو كسو قريه نقول أنا قلنا بتقبنا إسلام مركيبة مش اللي يلاد الله من الحي هي مش اللي هذا دي الحج صالح يعني كل فوق دقائق دي كبلوني استيشن كم استيشن مدى حدود كان ما أقول للوحل اللي هذا ملتري بلي سمع يلي الله بدأ بوا مقرن ساي كل فوق دقائق بنك سمع لي ترى إنت هل إنت لقيت هذا هو حنوا هين لا يصدقني وأنا كسوق اليوم نقول نهبين كي مركي أنا ولا بدي بكسوق بلي سني أو ركال يا بانو كسوق عندنا يعني كي ركال كهيه يور رساس بدن أوشي تريا يور لبا أفر قري أوشي تريا ده بدنا كشمان كسوق لنا نقول مثل هنا ده ببور لورين شري وجودا أم حارة ده بانو كتيرة أم حارة دوسي نجاي لالسا نسبدو لنا وبامش أور كويس ده ده بدنا لبدا هول قال إبر يو حدود كمر كي أنا فلوني كم حارة ما تكبر قبتين تشفتين ومش هذا هو أنا كبر قبتين ده وكو أنا نوس وقال له ماشي تدبي كلي من قال نسيم سلبن كل إيماشة هوجا رصاص وأم بدنا بي نور ديبان قاري كان وطننا شال كانوا كفوان خوست ديك وقت غيري أنا ما هو حوي ده كنا يلعلنا يا أو حوي يموت الكل قدام كنت نبض شيء كنا يلعلنا أبين كمر كانوا سال شو قلت لي نكي أنا سواق بدنا أها ورمضة أها تارك هاي سبدو يلعنوا يشقين يكين أنا يجوز وريش. يعني كسر قبلنا حق ترى. أثر ولاها. ده بدنا ونكوريشين. أنا شغال كم قارب لغو شو بي. وهم تغني ميشي اللي لهدو أن. بالدة. أدي بان لغو قلي وهم نين تأدي وينو سي بسلاني يو. أم بلدي كسر عدنا. لان لو بركي ولا سوا قلي نين كلي لهدو عبد الحكيم. يا قارب أنا كسر أفضلني ميشي لهدو بير سكري ده. لا تقلقوا ها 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 waxaad moodaysay inaan degdeg inaan ku jiro hubna ma haysano shoo def ka yar saata yar ee magalinta maxardun siin soo iyo shidaalka gaariga lagu shubay muyaan waa soo noqonay raashinka yagi baanu iyo baal dheer yaanu dhimi waxaanu ku noqonay anagoo guusha xamar samaan ku noqonay meesha ilaado gaasham qaar buu naga dilay wuxuu yiri niman shaqaynayo oo caynkaasa oo hawsha waa nimanka hubaa loo keenay نيكم حارض هذا ولا يا أورنا يا سبب لي بليون كذي دت كيسين وعلو هستي ماشي لالان تبور قبل يسي يا روتي سي يا هستي مركا دولة الصومالية ودال كي توبي على قبتي وي دت كي توبي على قبتي أن بل جري ويك دبدين الكابتر بان روتمي حانت كهيم با يا فوشنا أفر بقول قرب إنه كنت أو دوجة مدير با تقال كي جمدي أوجد يعني سوقاتي يا قيد اللي بلي يا كنا عايمش اللي يلا تقال بحي يا داي يا اللي يريد حقا صرنا أنا جا كتب جري نا حقا حدود كنا أنا جا مركان هالكان ده هذا عن سوق كان بيعيد هذا هو دجال كامل كده بقول لك جوليستي
jabhadii marba waxay magaranaysaa meel adigu waa lagu guuritay tan uga dagaalka dibadda iska dhamaado dalka yani waxyaabahaas aanu soo maray gaajo badan daal badan arad badan dhibaato badan madaxweynaha maanta markaa istana ma ahayn mana joogno waxaana waxba kama ogeyn horta hadda isku soo biiray oo goorma waxa lagu soo biiray 58kii bisha 9 horta inta labada qof ee la tahay xukumaad siinaya ayaa talaabinaysi iyadana goorma si waad 58kii bisha 9 madaxweynuhu waxa weeye 68kii 58kii bisha 9 buu noqday 68kiina waxa dhacay jidgooyadii siilayn sagay saaxiibadii sidoo dhacday iyo bal waxa weey waxa u dhacday deesilaan iyo wuxuu ahaa chairmanki iyagu waxay doonayeen iyo waxay diidayeen anigu ma garanayo gudoomiye sanad halkanka ee sanamna marka uu socday wax allaale wax adduunyo waxaanu haynayna ma jirto dee qaxabarta keedan waan ku anigu dee ismaan lahayn caqliga saliimka waxyaabaha ta dhacaya sidaasay noqonaysaa waxaa ta dhacaya jeermaankii dhamma ee ummadda oo dee kurkii hore ah yaa jidkooyo loo gelaya la dilaya dee leilaahi unbaa ka badbaadiyey sidaxudhemarkaamarka waxa weeye dee isaga oo waa la ogaaday dabeedna waxa weeye ama xaalaa soo raacdo uu soo kacayta dabeedna dee dil bay isyahdeen qorshu markaa muxuu ah qorshuhu ma garanayo aana garan maayo waxay uga jeedeen hadda ma garatay waxaa maanta socdo kale unbay ahayd waxaa maanta hadhadee socdo unbuu haba nooca maanta socdo sawdad yaroo mudaharaaday lama layn oo muujinayay ma garanaysaa ay afkaartooda muujinayay dee layntu waa socotay ilaa maalinta dilkuna ilaa maalinta waa socday halkanku wuxuu ahaa mid adag mid aan dowladda na caawinayn serfis yar oo rasaas iyo ma garanaysaa ay qoyo yar oo kooban iyo dee waxaas maaha maaha saanad maaha dee saanad militari oo lala caawiyo ma rabo ma jirto in yar oo ma garanaysaa ay cabdilqaadir koosaar uu ka keenay cadan oo ilaa iyo dee 4,000 meel ahaa quriya seekaawyada ugu waaweyn yihiin mooyaane smor armiska yaryar ee 10,000 dee in yar loo dhibay waxa nala caawiyey ma jirin ay sidii ssd dfo kale oo dee saanad loo caawiyey waa 10 sannadood halgan 10 sannadood qadhaadhe buu ahaa baanu soo maray raggii dee magaraysaa 10 ka qayb galay ilaa rag badan baa gadaal ka qayb galay oo dee muuse baa 3 sannadood buu nala joogay 3 sannadood yuu nala joogay ishaysigayga iyo isqabsigayga ugu badnaa iyagaana ka mas-uulaha maxaad uga jeedaa isqabsigayga iyo ishaysigayga waxa weeye dee soo jidgooyo ma dhihinoo dilba laysma odhan soo isqabsi maaha soo khilaaf maaha soo digi yidhiwaad qorshaha uga gol lahaayeen iyadoo intaasoo sane kasoo wareegeen weli garamaya waxay uga dan lahaayeen jidgooyada dan lahaayeen isqabsi dee eeg waxa weeye halkan markuu socdo waxa weeye ilaan meeshii la gaadho oo yacni ma garanaysaaye la gaadho meeshii kama damays lahayd dee maaha yacni ma garanaysaa in wax kale la keeno marka iyagu ujeedo kaleba ujeedo kastaa lahaade taasaa dhacday adigu waqtigii dambe de waad ogeydeeno ethiopia soomaaliya baa heshiis galay in snm lasoo saaro idaacadda laga damiyo saxaafadda aan waxba laysu marin haddii hub aan laysku siin haddii ilama shidaal iyo rataasa laysku siin iyado oo labaduba ay jilceen ethiopia iyo soomaaliyaba oo midna cala teriye iyo haddii nimankan iminka magaranaysa uu la dagaalamayay ay ku furaayeen midna anagu aanu ku furayn oo ay labaduba ma garanaysaa ay jilceen wati go-aanka la qaatay in gudaha laysku shugo anigu waxaan ka mid ahaa raggii jiido burco anigoo dhaawac markaa kasoo kacay oo haddii alla ka dhigoy ani taalkayga bureen marka anigu 16kii gobol ee burcad wixii xaggaa ka xigo soomaaliya 18 gobol bay ahayd 3 gobol marka laga jaro waa 15 gobol 15kaa gobol baa layidhi madaxa u dhigo idina ima odhanee aniga is dilay anoo dhaawacii kasoo kacay
markii dambana waxaan noqday taliyihii qaybta koobaad hawlgelinteedii dagaal badan oo halis badan baan soo maray kama sheekayn karo amniga oo ma soo koobi karo laakiin hadday caynaba tahay iyo hadday beeresha tahay iyo hadday tahay wadamo goor tahay iyo hadday kariir tahay iyo hadday ay gaatamo tahay iyo hadii ay tahay u hodlo tahay dagaal badan oo qadhay kuwa annaga nala soo doontay iyo kuwa aan anagu doonanayba ragguna waa istilaah waana heshiiya dee ciddii aanu markaa dilinaynay waa jabtay waa ciidamadii afweyne ahayd 91 markii aanu waxaan ku yar darayaa 91 markii aanu buraa qabtanaynay horteed intii aanan soo duulin oo aanan ka soo ambabixin meeshii lahadoo dhuqushay muuse madaxweynaha maanta galbeed buu nagaga yimi isagoo cadaysimaa anoo taliya guutaa labadayii guuta ee qabsanay meeshii lahado burco anigu daba socday isagoo cadaysima ah borigaadhada maxamed kahin ilaalinayaan waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib wadkeeshii samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa